பெரிய பலம் சொல்லி உத்தியோட தோட்டை விசாசி ஹோகாலா waxay ahayd waan qareenayaa inaad la qabsataan shaqadiinna wasaaradiinna idinkuna aada barataan waxaan raalay marka intaasi waa noo suurtagashay haddaana wax kala qaban waxaan idiin sheegayaa khudbadii aan ka jeediyay golaha baarlamaanka waxaa la qaadnay waxyaaba badan oo loo baahan yahay in aanu dulibargarayno amase aan samayn doono markaan leenahay aan samayn doono oon ballanqaadka samaynayna ma samaynayo ma samaynaya cidda samaynaysa oo lagu talagelayay waa idinka waana waxa loo baahan yahay marka inaanu wada habanno oo wada samayno dadka puntland waxay naga filayaan wax aad u tiro badan waxaa naga filayaa wax qaban dhab ah marka dowladdu inay shaqayso oo si xoog u shaqayso oo si dartfa u shaqayso ayaa annaga hadda noo hadmiiban maadaama ballanqaadaa samaynay waxaa nalaka filayaa inay kala badan yihiin waxaan maganayaa shaqo badan baa nalka amar shir baan ayaa noo marinayaa ilaa intii dowladda la sameeyey laakiin marka isku maahaynaan inaanu balaangarayno waxaan la ka qaba inaan qabanno iyo sida aanu u qabanno labadaa maalmood marka inoo dhammaato waxaan filaynaa inay kasoo baxaan halka saddex waxyaabood tan kowaad waxa weeye inaanu fahamsannahay istaraatiijiyada shaqo ee dowladda iyo sida aanu u gudbinayna istaraatiijiyadeena iyo sida aanu gudbinayna waa tan koowaad waa tan labaade kor baaliyusa dowladda dowladdeeda dowladdeena maxay tahay kor baaliyusa maxay kaga duwan tahay dowladdii hore u jiray tan saddexaad waxaa weeye in wada shaqaynteenu iyo communication ka dhexeeya iyo howlqabadkeenu qaybta fulinta ee dowladdu ay xad tahay saa wada shaqaynaysaa saddexaas waxyaabood ayaa maya ka soo baxay labada maalmood soo socda waxaan maranayaa sida ku cad xukuumadda haysataan golasha dowladdu dowladdu ay leedahay waa shan ta kuwaad waxaan kaga haboonay waxa weeye nabadgelyada xoojinta nabadgelyada iyo dhismaha security institutionskeena amase hayaadaheena xoojinta iyo dawliska hayaadaha nabadgelyada waxaa marka aanu uga jeednaa arrintaa yada ta kuwaad waxaa weeye kaasi waxa uu ahaa barofesor Cabdiwaali Cali Gaash oo ka hadlayay shanta sano ay soo socoto habkii ay u shaqayn lahaayeen dowladdiisu kala socda radio old puntland.com warkan idiin soo tabiyey isagoo life ah mar walbana kala socda facebook-ga iyo webkaba intaba dhammaantiin waa idiin salaamayaa followerska facebook-ga commoniska fiican soo dhigayo aad iyo aad iyo u mahadsan tihiin dhammaantiin waxaynu kaloo idinka codsanaynaa radiohan life ayuu u dhacaa waad soo wici kartiin taleefoonka nambarkiisu yahay hatana idiin qoreynaa oo ah online-ka ama ka soo wici kartiin dadka ku nool Maraykanka waxay soo wici karaan nambarkani hadda idiin sheegi doonaa waa
916-905-5846. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan daafaha adduunkiisa oo dhan, khaasatan Puntland, waxaa ku soo geli kartiin nambarkani radioga, soo u dhageysatiin 916-916-5-5-8-4-6. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa ku soo dhowaada radioga. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waan idin salaamayaa.